dalka in si nabada doorashada looga qabto yuusuf uu ha yaraysani lama haayo ma hayno nimanka meeshan jooga waxay rabaan xukuumadda iyo madasha iyo adinku aad isku aragti ka noqotaan doorasho in la qabto soo isku meel uma socotaan markaas waa u socon lahaa isukan keenaha dee xukuumaddii waxaa la rabaa inay dhahdo wartalaan rabnaa doorashadii shale madwen xasheeqa ku celiya war hadday kaa dhammaato oo waqtigiina kaa dhammaado oo doorashadiina aada qaba karin adeeroo dhexda iska soo dhig labada madaxweyne si fiican hadda u sheegeenba war meeshaan aniga madaxweyne ahaa jiray talada dalkana si nabadaan ku wareejiyey doorashaan laiga wareejiye iga wareejiyu taagan yahay laakiin ninaa wuxuu rumaysan yahay khiyaali ah xooga ku joogi kartaa dalkan amay tahay wax mucaaradku iska dhaadhiciyeen xooga ku joogi kartaa doorashada lagu darsana oo dadka lagu kicina ma laga yaaba doorashada loo qabana yuusuf ma laga yaabaa inaysama yaaba waxaa ku weydiiyey afar december oo mandateka baarlamaanka dhaca bishaan joognaa hadda julaay ma joognaa waxaa dhiman agosto september october november afar bilood doorashada baarlamaanka dhiman see loo qabanaa maxaa diida shan bilood hadday dib u dhacdo dhima lahay sidii awalba ugu dhici jirta waa isweydiin xasan sheekh lix bilood oo dib u dhaca inkastoo doorasha socotay sheekh shariif ugu yaraa sanadii wax la jira kambala accord kadib dimuqraadiyada inay dhacee waa la ogaa lagu imaanayo sheekh lagama samayn sheekh shariif dastuurkana qabyo ahaa oo wuxuu ahaa dastuur ma jirin waxaa jiray xadi ku meel gaar ah halkiisana waxaa lagu heshiyey in dastuur la sameeyo waxaa lagu heshiyey stakeholderska ama saamiliyada inay ka wada hadlaan doorashada qaabkeeda in gudaha dalka doorasho awal banaanka lagu qaban jira lagu qabtaa lagu heshiyey halkaasna waxyaalo badan naga u joognay oo xildhibaanana u ahayne waxyaalo badanaa la qabtay dowladdan afar sane haysatay iyadoo dastuurkii uu jiro iyadoo gobollada ay dhisan yihiin iyadoo dalka doorashada lagu qabanaa iyadoo gobollada lagu qabtay timid maxay soo kordhisay waa waxba doorashona kama hayno yuusufow dadkana waxaa la rabaa waxaa waa si loo joogay in la yidhaahdo laakiin hal midaa meeshaan baaq uga dira aniga cidda oo waqtiga ku socdo waa nimanka fila soomaaliya jooga iyo waqti ku socdaa annagana uguma socdo cidda mandateedkeeda dhammaanaya ama muduxuleedkeeda sharciga dhammaanaya waa ayaga hadday iska raarideen gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddiga doorashada waa isla socdaan waa hal jabhad annaga xisbiyadaha dowlad goboleedaha aqalka saaran waa isla soconaa annaga waxaan taaganaa war doorasho ha la qabto hana laga heshiiyo qaabka lagu qabanayo fiiri madaxweyneyaashan intay imaadeene waxay dhaheen doorasho annaga qof iyo codo ma qaban karnee soomaaliya aan ka tashana qaabkii doorashadawaxaan diyaar unahay in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod oo la qabanayo meeshaan ma jirto waa lagu fashilmay dowladdu waa inay qirataa mandatekii doorashada qofkii codka inay ku fashilantay saas daraaddeed waa inay dhahdaa su-aal aan weydiiyey jawaabtidaan dhameeyo waa inay dhahaan waxaan u baahannahay doorashadii qof iyo codkaan hadda lama qaban karo waana noo muuqataa meel laga qaban karana ma jirto seen doorasho lagu cusboonaysiiyey madaxweyneed ku qabanaa markii laysku yimaado la wada hadlo yuusuf waxaa ka soo baxaa laakiin fiiri nimankan doorasho qofnima codna ma qaban karaan talada haya tale in lala yeeshana ma ogola maxaa soo baxaa natiijada marka maxaa waaye annaga aan meesha iska joogno ah waad maqlaysaa dar wasaare ku-xigeenka habeenleed wuxuu ku hadlahay baarlamaankan ilaa baarlamaan lasoo doortay oo ka imaado meeshiinaa fadhinaysiin asal wasaare ku-xigeenka waa nin la magacaabay madaxweynihii ma hadlin isagaa la doortay mas-uuliyaddu saaran tahay oo mu hadlo guddoomiyaha baarlamaanka oo mu hadlo guddiga doorashada iyo howlihii inay socdaana dadku u arkaan muuqata mucaaridka waxaa leeyahay ayaga afkeedu dheer yahay aakhirkana waa laisku imaanaa marka si fiican loogu maya dad badanaa ku qanacsan sida wax u socdaan marka waxaa la leeyahay xisbiyadan ayaga af dheer aakhirka ayagana waa laisfahmi doonaa waqti aan la haystaa may doorasho ma socoto laakiin qaabka wax u socdaan rijaa la qabaa inay dhaco wax socdo male yuusuf wax socdo male doorasho ma socoto dadka yuusuf ha yaraysa dadka deadlow ku socda dadka wada mugdi oo ku socdaa wada hore ka xirin oo ku socdaa waan arkaysaa qof walba xataa kuwii dowlad taageersanay hadda qaylinahay oo dhaha war dalkan ha laga gaaro annagana waaba keeni doonaa inaan bulshada muqdisho ku dhaqan abaabulno sababtoo culayska ugu weyn meesha ku dhacayo waa muqdisho tanarabakicin iyo fidno in loo aada horseedaysaa soo looma arkaymaya waxaan rabnaa hadda ka hore korkeenna ku dumtay ma rabna sida inay dhacdo waxaan rabnaa si badbaada inaan kala baxno because dadka soomaaliya yuusuf hal mid in ogaato waay dabiiciyan garantid waxaa la yidhahda waxay u qaateen inay doorasho afar sano kasta iska dhacayso dhibaato marka lagama bacabsadaba hadda waa markii ugu horreysay dadku walwal ay ka qabaan inay doorasho dhici dadkuna way ogyihiin annagoo mucaaradkan inaan doorasho la-aan yeelaynin dowladduna waxay rabtaa doorasho inay qabatay marata xukunkiin iska joogtay rabtaa walwalka hadda aniga maalinkaas dadka hadda ii yimaado oo siyaasiyiinkeedakuadkaysato idinkuna kiina ku adkaysataan maxaa dhacaya waxaa dhacaya in laysku hor yimaado
sababtoo ah farmaajo haduu xilka ka dhamaado xildhibaanadana xilka ka dhamaadaan nimankan gudoonka isjexaarinayo leh annaga cidda hore imaan kartana arka baarlamaanka go-aanka gaaraya inuu baarlamaan go-aan gaarin waa ogyahay baarlamaan wuxuu go-aan gaari karaa wixii asaga ka baxsan laakiin mandatinaad iska hor imaad bilowdaan ayadiio xil wareejin soo dhowdahay iyo doorasho soo niman fawdo horseeda ay uma ekaanaysaan markaas markii doorashada yani meesha doorasho kama soo socoto saas daraadeed maalmahan aniga dadka igu badan ee igu yimaada ma aha keliya siyaasiyiin ganacsata leh odayaal leh dhalinyaro leh walwal waxay ka qabaan kulligood inay dalkaanu dhibaato ka dhici doonto oo xataa culumo qaarkood leh waxay walwal ka qabaan inay dalkaanu dhibaato ka dhici doonto sababtoo ah faraxsan waa aragnay oo dhahay meel fiican wax faraxsan ma jiraane sababtoo ah kuwa faraxsan xataa way aad uma muuqdo wadda lagu kala baxay xilligan oo kale aniga kambeyna ku jiray magaalada boorarkay ku dhiganayeen siyaasiyiinta dhanaa kambeyn ku jiray jidadka magaalada annagoo mucaarada waaweyn jirnay oon dowladda madaxweynaha mucaaradaynay oo doorashada dhexda lasoo dhigaayey oo gobollada la tagayo la wada hadlaayey oo laga doodayey wax saaki furan wadankaxaa rajaha ugu dambeyntii aad muujin kartaa rajada oo soomaaliya hore ugu sa waxa waaye dadka taladaha ayaa inay caqliga heerkulka dalka uu maraayo warkama hayaan inay usoo noqdaan caqliga iyo mandiqa iyo rashinaalka inay usoo noqdaan ay dhahaan waxa dhexda inay soo dhigaan ay ogolaadaan in dadka ay talada la yeeshaan oo dalkaanu sidii looga bixi lahaa inuu wadda mugdiga galo ama gacan ka hadal ama iska hor imaad ama buuq intuu geli lahaa inay dhexda soo dhigaan talada dhahaan war annaga doorasho qof iyo codana ma qaban karno waana ma haynana mas-uuliyadeediin annaga hadda ma qaadi karno hadday dhex weydiiye alternative waa la yaqaana waa in dalka talada loo sameeyaa loo ictiraafsan yahay ma jirto taas beesha caalamkuba yeelimaya ciidamada jooga amasoo beesha caalamka maxaa naga galdasi macisa cadaro ku joogta inuu ku rayi karta mar horaa la dhihi lahaa fawdaa bilaabanaya hadda amasom joogi soomaa maya beesha caalamku ma cidaan sharci hubka iyo qoriga waa dhamaada beesha caalamku ma cidaan sharci ahayn dadku ku horayi kartaa qof aan sharci ahayn oo dastuur haysanin oo mandate haysanin maya dadka korkiisa ku hayi kartaa anuu kor haysada waa arkaynahay